حقيا جود الجمعية قرمها كده حس مستر أنطونيو غوتريس أيا غوردويت سوغاري غران كأذن عبد الله مقالة مقدشو عاصمة الصومالية يسقى أو أي لسه عدين قار كم ده هلو بدينا ده حفيز كحقيا جود الجمعية قرمها كده حس واحد سدي ديارد نوع يو إن كأما الجمعية قرمها كده حس أما قرمة ده مدوبي واحد سدي ران غران كأذن عبد الله وقصو دويي وزيرك أموره الدبدة حكومة الفدرالية الصومالية مدن أبشر عمر هروسة يو قار كم ده الدبلوماسيين تا وزارة أريمه الدبدة يو مذا حدا قرمة مدوبي حفيز كأنصم صومالي وقع بلسن يضو حقيها جمعية قرمها كده حيسا أنطونيو غوتريس يضو حقيها جود جمعية قرمها كده حيسا أنطونيو غوتريس و sidoo kale salaan sharaf uu ka qaatay qaar kamid ah ciidamada xooga dalka Soomaaliya imaatinka xogeyaha guud ee jamciyada qurmaha ka dhaxeysa Mr. Antonio Guterres ayaa ah markii labaad oo uu booqasho ku yimaado dalka sanadkii 2017kii ayuu Antonio Guterres soo booqday dalkeena Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho xilligaasi oo uu booqday qaar kamid ah xariyaha dadka soo barakacay xilligaasi oo ay sidoo kale dalka ka jireen xaalado dhinaca binaadnimada iyo fuuqbaxa nafaqo la'aanta caruurta iyo xaaladaha dhinaca abaaraha imaatinka Antonio Guterres waqtigan ayaa ku soo beegmay xilli ay sidoo kale dalka ka jirto dowlad uu madax ka yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waqtigan oo ay dalka ka jiraan abaaro iyo xaalad binaadnimo iyadoo dhinaca kale ee dowladda federaalka Soomaaliya ay wado iyo ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa admis howlgalada looga xoreynayo khawaarijta Al-Shabaab oo qaybo badan oo dalka ka mid ah ay dowladda dib ula wareegtay waxaa la filayaa in uu xogayaha guud ee jamciyada qurmaha ka dhaceysa uu kulan heer sare uu la qaato oo lagu soo dhaweeyo Villa Soomaaliya halka oo shirar gooni gooni ah uu la yeelan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kulamadaasina waxaa inta badan looga hadli doonaa arrimaha amniga taageerada jamciyada qurmaha ka dhaxeysa ay u hayso Soomaaliya iyo sidii wax looga qaban lahaa xaaladaha dhinaca binaadnimada abaaraha iyadoo xilligan 6.7 taa oo ah 3 meelood hal meel tirada guud ee shacab weynaha Soomaaliya oo 12 milyan ah ay ku jiraan xaalad dhinaca bini'aadnimada ah oo u baahan in taageero dhinaca samafalka ah la gaarsiiyo. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.